xalfad si weyn loo soo agaasimay oo laga maamuusayo 30 arday oo ka qalin jibisay macadka oota ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Madowga. Warkan waxaa ina baqadaya wariyaheena Cabdullaahi Cabdikariin. xalfad si weyn loo soo agaasimay laguna maamuusay 30 arday oo bartay nursing-ka kuwaas oo noqonaya dufcadii shanaad ee ka qalin jibisay macadka OTTI qaybtiisa degmada Goldogob ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakkal. xafladan ayaa ahayd mid si weyn uga soo qayb galay bulshada degmada sida isku duwaha caafimaadka degmada, wakiilka gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiyaha dhalinyarada, maamulayaasha macaahida ka dhisan degmada iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay xafladda. Ugu horreyn waxaa xafladda furay Cabdullaahi Maxamuud Suleybaan oo ku hadlay afka maamulka degmada. waxaan leenahay guuleysta waxbarashada inaan halkaa ka sii wada. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maamulaha guud ee macadka OTTI ahna aasaasihii macadkan qaybtiisa Goldogob Kayf Cali Axmed ayaa ka warbixisay taariikhda macadkan iyo ujeedada ay degmada uga furtay. macadkan aad arkaysaan waxaa laga hirgeliyey dalka Soomaaliya 1996-dii. waxaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, wuxuu soo gaaray waddanka Puntland ama gobol maamulka Puntland 2004-dii. waxaan aragnay baahida loo qabo macadka, markaan aragnay sida boosaas garow meelo badan asagoo ka furan. haddana aan aragnay baahida loo qabo, waxaan door biday inaan keeno degmada Goldogob. sababo jiray awgood, hadda ka horna dhowr jeer baan sheegay. haween badan oo waxaad arkaysaa inta badan dawooyinkii wata gacantana ku haysta ilmahoodiina aan siin karin. hooyada marka intay cunugeeda dawada gacanta u haysato oo ay silingihii siisan karto ama dawadii siisan karto inay soo xambaarto oo ay keento ilaa iyo xafanta ka soo xangaarto farmashiya ay keenayso inay maaragtay isku filnaato oo qoyskeeda iyo ilmaheeda iyo odaygeeda iyo maaragtay faamiligeeda kaanoolka ku xiran karto, dawada siisan karto, silingaha siisan karto, antibiyootika, qandho jabinta, waxyaalahaas oo dhan ay garan karto cunugeeda intaas inuu u baahan yahay. horta sababtaasaa keentay inaan keeno degmada Goldogob. alxamdulilah rabbil caalamiin. ujeedkaynu wuxuu yahay OTT inaan dhaho hooygii aqoontiya waa iftiinkii noo baxay. ilayskii tacliinta jahli aafadii iyo uminimada cirib jiray iyo waa asaas khayr. waxaan aad ugu hambalyeynayaa, waan leeyahay hambalyo ardada qalin jabisay ee neeraska ah. waxaan leeyahay waxbarashadiina halkaa kuma dhammaan, kuyaabsiba waa bilow. jaranjartii koowaad ayaa lacag ka saarteen, laakiin intaasoo jaranjaro ayaa idiin dhiman. marka hadafkiinu ha noqdo jaranjarta u sarraysa inaad gaartaan oo aad ballan qaadaan inaydan ka aharin idinkoo isku duuban. waa muhiim in loo hambalyeeyo ardayda qalin jabisay ee baratay maado inoo muhiim ah. anigu caafimaadka qayb baan kaga jiraa, meel kasta oo caafimaad lagu hayana waxaan jeclahay inaan tago oo ka qayb galo. noloshan dunida waxa wax ka bedelay hal shay. waxaan rabaa inaan kugu idhaahdo waxa la isdheer yahay ma ahan hee, wax kale waa wax akhrin. aayaddii inoogu horreysay ee nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degtay maxay ahayd? iqra the more you read the more you know. waxa dunida hadda la isku haysto ma ahan awood laga badan, islaamka yaa ka tira badan. 4 qof oo meel socotahay qof baa muslima, ma nuclear la'aan baa ina haysa ma hayso, laakiin waa maxay aqoonta. waxaa rabaa markii inaad ku iraahdo qofka fashilmay oo nolosha ku guuldareystay waa qofka waxbarashada ka haray. waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ubax halkan ka muuqda oo dumar ah oo waxa weeye u istaagtay inay maanta wax bartaan, waddan kale wax ka bedelaan. waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciddii ka soo shaqeysay xafladdan iyo waxbarashada dhalinyaradan inay wax bartaan. intii lagu guda jiray xafladda ayaa ardayda ay soo bandhigeen riwaayada ay uga hadlayaan fayadhowrka iyo badqabka caafimaad ee bulshada, sidoo kalena ay ku soo bandhigeen gabayo iyo wax lamida. gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Goldogob.